بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند وديال كوسو لوادا برنامجك عدك برشدا SJS Somali Journalism Syndicate قيب كتاهي sidoo kale aad kala socotaan mareegaha iyaga internetka barnaamijkana bishiiba hal mar ayaad daawataan waxa barnaamijka sidoo kale ka daawan kartaan ama ka dhageysan kartaan qayb ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba kusoo dhawaada toddobaadkan barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin dawladnimada nabadda iyo sidoo kale doorkooda ay ka ciyaaraan isbedelada bulshada iyo kor u qaadida iyo qareemida bulshada qaybaheeda kala duwan toddobaadkan barnaamijka waxaa martiin oo ku ah Maxamed Cabdirasaaq Ciise oo ka mid ah mas'uuliyiinta dalada daneeyaasha aan dawladda ahayn Puntland ee Bunsa waxaan weydiin doonaa doorka Bunsa ee adeegyada ay ka bixiyaan Puntland qaabka ugu qareemaan bulshada sidoo kale waxay u taagan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland inta urur ay ku midaysan soo dhawo Maxamed Cabdirasaaq Ciise oo ku faraxsanahay inaad qayb ka tahay codka bulshada su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa weeyaan marka Puntland ama Soomaaliya la joogo waa maxay ururada bulshada rayidka bismillaahi rahmaani rahiim marka koowaad waan ku dhawahay barnaamijka soo qaabiyaasha iyo adigana waxaan ka mahadcelinayaa horta bulshada rayid maxaa la yiraahdaa waa su'aal ballaaran actually bulshada rayidku horta waa ururo iyo kooxo ka mid ah qaybaha bulshada oo aan dawli ahayn siyaasadda shaqo ku lahayn isla markaana isku tagay samaystay madal ay ku midaysan yihiin for example madalad oo kala samaystay ujeedka ugu weyn ay midowgaas u sameynayaan ay tahay inay ka qayb qaataan horumarka bulshada iyo deegaankooda isla markaana ay daneeyaasha kala duwan ay dawladda ugu horeysa ay kula xisaabtamaan waxa ay qabanayaan marka waxay ka koobnaan karaan actually qaybaha kala duwan oo bulshada sida ururada dhalinyarada ururada haweenka dowladdiinka xirfadlayaasha ku jira sida dhaqaatiirta jaamacadaha marka waa qaybahaas kala duwan oo bulshada ayaa waxa la isku yiraahdaa bulshada rayidka ujeedkooda ugu weyn waa inay codkooda mideeyaan ay afkaartooda iyo codkooda hal meel Puntland marka la joogo imisa urur baa ku midaysan Bunsa Puntland markii ugu horreysay la aasaasay bulshada rayid Soomaaliya waxa lagu aasaasay 3 qaybood oo Puntland oo ay Bunsa ay hogaaminaysay Bunsa hadan aan tarjumo waa ururadan dawliga ahayn Puntland Somaliland waa laga aasaasay saas oo kale aan dawliga ahayn Somaliland iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo iyadana social leadership iyadana laga aasaasay marka bulshada rayidka marka Puntland marba way sii kortaa oo mar waxaa ka kulmaan jiray 72 aan dawli ahayn oo kala duwan maanta aan kula hadlayo waxaa ku midaysan 120 urur aan dawli ahayn baa dalada bulshada rayidka Bunsa ku midaysan oo dhammaan qaybaha hadda aan ku sheegay ka kala socda waayahay sidee bay dadweynaha ilaalinta xuquuqda aadanaha ay muhiim ugu tahay inay jirto bulshada rayida oo ka madax bannaan dawladda sidaan ku sheegay qaybta hore ujeedka weyn horta bulshada rayidka loo aasaasay waxa ahayd horta codkooda mideeyaan oo ay maxaan ku raadaan noqdaan yani dad abaabulan meeshii ay tafaaruq u jiri lahaa marka waxaan dhihi karnaa ka qaybgal dadweyne oo bulshada rayidka يعني waxay u fududeynaysaa bulshada qaybaheeda kale inay si xor ah u soo bandhigaan codkoodii isla markaana ay soo caqabada kala kulmin dawladda iyo aan la cid kale sidoo waxay muhiim ugu tahay xisaabta dawladda oo bulshada rayidku waxa ay markasta ay awood u leedahay inay dawladda kula xisaabtanto waxa ay qabanayso iyo sida ay u qabatay iyo in maxaan ku raadaa dawladdu aysan ku takrifin awoodda sidoo kale waxaan dhihi karaa bulshada rayidku waa astaan u taagan ilaalinta xuquuqda aadanaha waxaan ognahay maadaama bulshada rayidka ay ka mid yihiin ururada qaybaheeda kala duwan dhalinyaro ahaan la saxaafadda aan lahayd bulshada rayidku waxay ilaalinaysaa xuquuqda aadanaha inaan lagu takrifin xuquuqda asaasiga ee shacabka haddii aan lahayd su'aalahan kale wariyaasha kale oo Bunsa waxa ka mid ah saxaafaddu waa ka mid tahay haddii
qof wariyaa la xiro kale bulshada bunsa ama bulshada rayidku waxay awood u leedahay inay u qareento oo qofkaas xuquuqdiisa ay dowladda ku xisaabtanto sababta loo xiray iyadoo isla markaa lagu ilaalinayo sharciga aad u mahadsantahay. marka Soomaaliya la joogo waxaa la yiraahdaa sanadihii u dambeysay waxaa sii yaraanaya awoodda ururada bulshada rayidka ahayd. maxaa is leedahay waa lagu taageeri karaa si kor loogu qaado maadaama muddo kusoo dhex jirtay? wallaahi horta kama marna saameynta siyaasadda, laakiin bulshada rayidku way ka kala duwan yihiin. laakiin hadda anaga Puntland oo kale ahaan bulshada rayidku aad bay u xoogan yihiin oo dee bunsaabay runtii ay ku midaysan yihiin oo runtii markasta u taagan qoreymistooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. laakiin waxaan is dhihi karaa in general inta wacyigooda ay kor u qaadaan oo bulshada rayid laftiskoodu ay noqdaan bulshada rayid isku xiran isla markaana fahansan waxa ay ka hadlayaan ama ay u doodayaan. marka in horta wacyigooda kor loo qaadayo waxay runtii qayb ka tahay in gaabkiisa meesha ka baxo. siyaas si la mid ah waxaa iyaduna la sameyn karaa oo bulshada rayidku inay mar kasta ay for example oo kale ay mar kasta ay ku shaqayso ahdaaf iyo qorshayaal u degsan oo aysan maxaan ku rahdaa aysan noqon bulshada rayid yani hortaa bannaan ah. markaas waxay sahlaysaa oo fududaynaysaa in maxaan ku rahdaa la helo maxaan ku rahdaa bulshada awood itaad bulshada. waayahay marka Puntland la joogo sidee baad uga qayb qaadataan isla xisaabtanka iyo in aad dadka codkooda aad ku hadashaan? Puntland anaga horta mar kasta dowladda meesha ka jirta waa in aad wada shaqayn la leedahay oo marka qaarkood dowladdu waxay noo aragtaa cadow bay noo aragtaa waayo waxaanu hortaaganaa ama aan ka soo horjeednaa yani waxay iyadu qabanaysay actually baanu leenahay saas u qabateen wixii aad ballan qaaday ma la gaaray. marka xagga dowladda laftirkeeda waxa laga qaarkood culis inay nagu yimaadaan, laakiin annagu waxaanu qabanaa horta wada shaqaynta inaan horta wanaajino naga dhaxayso dowladda inaga dowladda sidaas si la mid ah inaanu anaga dhexdeena hagaajino oo isku xirnaanta dhexdeena bulshada rayidka maadaama bulshada rayidka qaybo kala duwan bay ka kooban tahay. inaanu dhexdeena aan hagaajino oo aanu ka shaqayno sidii ay bulshadu u noqon lahayd bulsho awood leh codkoodu midaysan yahay isla markaana dowladda ula xisaabtami karta maxaan ku rahdaa check and balance samayn karta oo aysan noqon wax maxaan ku rahdaa aanan la ogeyn waxa ay bulshada rayidku qabanayso. taas marka waxay noo fududaynaysaa in anaga dowladdu aan yani dhanna aan ka wada shaqayno oo aan noqono dad wada shaqayn leh, dhan kalena aan dowladda kula xisaabtano mandatekeedi waxay qabanaysay tusaalahaan oo kale miisaaniyadoo kale in maxaan ku rahdaa yani sidee dakhliga loo aruuriyay sidee maxaan ku rahdaa dhaqaalahan uu ku soo aruuray sidee ku baxay yaa maxaan ku rahdaa fuliyay. marka taasoo kale maxaa ka samaysan? waxaan qabanaa horta kulmo wacyigelin inaan horta qaybaha qaabilsan dowladda inaan la shaqeyn sida wasaaradda maaliyadda oo kale marka ugu horeysaba in bulshada laga qayb geliyo maxaan ku rahdaa dejinta miisaaniyadda hadday noqon lahayd in bulshada rayidka ay qayb ku yeelato xubno ama ay ku yeelato marka la sameynayo miisaaniyadda marka la sameynayo sidoo kale miisaan lagu gaaray inay bulshada rayidku ay fadhido si ay markaas ugu daraan codkii bulshada ay ka yimaadeen. bulshada rayidku waxay matalaysaa waa bulshadii qaybeed ka lahaa marka in codkii bulshada marka horeba lagu biiriyo xanaankii markaa la sameynayay kabacdi markaa waxaan awood u yeelanaynaa inaan wixii aan ku darsanay aan hadda dowladda kula xisaabtano. haddii wixii aan ku darnay aysan sameynaan anadu waxay ma sameyn haddii laga tegana aan maxaan ku rahdaa aan kula xisaabtano. laakiin haddii aan marka bulshada rayidka aan fursad loo siin in marka horeba laga qayb geliyo talada iyo go'aamada taas waa meesha inta baanaga dowladda aan iskaga dhacno. kiis 2 ama 3 ma ii sheegi kartaa idinkii dowladda ku kala aragti duwanaateen oo bulshada taabanaya? wallaahi adku saxaafadoo kale waxaa jirtay iyada ka hor inaan u doonnay waxaa aad isku haysan jiray runtii saxaafadda iyo maxaan ku rahdaa iyo wasaaradda
actually warfaafinta ka isku haysan jireen waxaanu meediyaha aan ka saacin actually anagoo la kaashanayna map iyo shahaada laftirkeeda inaan markii ugu horeysay Puntland aan sameeyno xeerka ama siyaasadda meediyaha taasoo markii dambe meesha ka saartay in dawladdu ay markaas wariyaasha iska xirtay wariyaashuna ay iyaguna marka qaarkood wax aanan ama sharciga golaan ama yani xad iyo siyaasad inaan maxaan ku raacaa aan runtii aan ka saacin saxaafadda inay maxaan ku raacaa markii ugu horeysay Puntland ay yeelato waa kiis soo noqon jiro dhanka kalena dee daawataan ku xuquuqda aadanaha ay shaqooyinka ay qayb ka tahay marka taas waxa meesha ka saartay marka in dawladdii iyo maxaan ku raacaa media ama saxaafadda runtii laf dhabarka waddanka in maxaan ku raacaa u yaraado khilaafkoodii taasna waxaan dhigi karaa waxaa iska leh guusheeda bulshada rayidka oo muuse ay hogaaminayso oo runtii la kaashan qayb ay ka tahay waayahay waa sidee isku xirnaanta kooxaha bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqda ee Puntland koonfurta Soomaaliya iyo gudaha dalkaba su'aashaada labaan kala qaadaya horta bulshada rayidka bulshada rayid oo horta yani hal ama sidoo kale bulshada rayid Soomaaliya ma jirto anaad bulshada rayid Puntland baan nahay أنا واحد ليه كنا بشر ريت كبوتنا يعني رنتي أدو أبغى سكرنان من أدو في عنده أو ده أنا قبل مثلنا واحد ليه كنا رنتي فهم كود دولة نبدأ وعي يقول أدو أسرة يعني ما كان الله في يومها كله مركنا كنا رنتي واحد ليه كنا ما أدو في عينه وعي ورنتي ده بدبنا بان كشقين كتيرني حديتها مركا ولا شقين تمركا bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan waxaan dhigi karaa runtii annaga iyo bulshada rayidka kale oo hadda Soomaaliland ha noqoto ama hadda koonfurta wada shaqayntuna ma xuma walow mararka qaarkood laga yaabaa inaanu meelaha qaarkood isku haysano oo tusaalahaan kale sida magaca la isticmaalayo sida bulshada rayidka oo lagu miisan yahay oo magac gaar ah wata ama Soomaaliya ma jirto marka waxa laga yaabaa marka qaarkood inaanu la soo qabso sida hadda siyaasadda la soo haysto kale laga yaabaa inaanu soo qabsano inta aan soo imaanayno dee lagu heshiiyo hal bulshada rayid ah dee bulshada rayid kasta meesha ay joogto ay codkooda matashaa marka waxa laga yaabaa inaan arkayso bulshada rayid af Soomaaliya ku hadlayso taasoo kale waxa laga yaabaa inaan mid ka aan qayb ka ahayn laakiin wada shaqaynta iyo in loo doodo maxaan ku raacdaa codka bulshada la mideeyo in waxyaalaha laga maxaan ku raacdaa laga mideysan yahay laga wada shaqeeyo runtii iyadoo xuma waxaan ku kabayaa oo aan dhigi karaa iyana waa lagu sii kor waa lagu qaadi karaa waa isku xirnaanta iyo iskaashiga in la badiyo mahma wax kasta loo kala duwan yahay laakiin ujeedkii hadafka loo wada socdaayo waa in bulshada loo qareemo weliba kuwa aan codka lahayn sida dadka ama laga tira badan yahay ama dadka IDPS-ka ah isla markaana anaguna aan go'aan ku yeelano talo ku yeelano miiska barnaamijyada lagu gaaray marka waxaan dhigi karaa inaan marka aan xiriirka dhexdeena iskaashiga inaan wanaajino meelaha kale oo ay bulshada rayidku ay awoodooda leeyahay ayagana maadaama aan waa waqti badan waxaan dowladaha samee taagan yihiin marka ah in magaca guud ee Soomaaliya dalad ugu midaysan yahay ay noqon karto in hal meel ka shaqeeyo wallahi doodaas weydo waa dood taagan macnaha dad sida aad ku aragtay waa waxaan nahay Puntland state actors oo anagu waxaan matalnaa ururada bulshada rayidka Puntland ka tirsan Somaliland sidoo kale Somaliland matashaa koonfurta iyo bariga waxaan ku raacay sidoo kale laakiin dee waxa laga yaabaa marka qaarkood sidii magaciida marba qasaa u aragto marka qaarkood ururada haweenka ee Soomaaliya iyadoo laga yaabaa inay jirin ururada haween oo inta isku yimi ilaalinta Soomaaliya oo samaysan ayaa laga yaabaa saas oo kale inay jirto laakiin si guud waa sharci markaa aad ma santahay door noocay baad ka qaadateen arrimihii doorashooyinka dimuqraadiyadda Puntland marka la joogo sudan lixdii degmo ka dhacay maadaama ay ahayd Puntland ku cusub wacyiin iyo bulshadaba wallahi ma badii karno door baa ka qaadanay waxaan dhigi karnaa waxaan ahayn laf dhabartii hanaanka dimuqraadiyadda Puntland waxaan saan u leeyahay tan iyo markii ay bilaabatay barnaamijka dimuqraadiyadda jiibka ka xasuustay maxaa waxaan ba ka mid ahayn dadkii runtii laf dhabarta u ahaa kooy lama oo dhigi karo laakiin haddaan kooy laba ku dhahaado waxaa ugu muhiimsan anigu waxaan ahay dadkii kormeerayay doorashada ayaa sida u socoto fanaanteeda isla xisaabtankeeda tirinta codadkeeda yani waxaan ahay yani institution kaliya oo u haysta kalsooni
ama inay kormeeraan doorashada oo ay dhahaan doorashadaasi ama waxay ku dhacday xor iyo xalaal ama waa la musuqmaasuq soo marka heerka aaminaad inta la in mushaaraadka la aamino la yiraahdo yani waxa awood u leeyihiin inaad doorashadii aad kormeertaan oo aad markaa warbixin ka soo saartaan meelaha falcelin ka samaysan ma jirto way jirtay runtii waxyaalaha cajiibka waxa ka mid ah doorashada ugu dambeysay waxa jirtay meelaha qaarkood ay wax ka dhacdhaceen anaga waxa xarun noo ahayd xarunta la socodka doorashada ka sameynay xarunta hotelka Marso halkaas oo ay ku soo dhacaysay xogaha doorashada si toos ay u soo dhacaysay marka waxaan awood u lahayn inaanu sanduuqa yaala sanaag iyo sanduuqa yaala maxaa ku raad bari iyo sanduuqa yaala mudug inaan si toos oo la socono sida ay u socoto goobta socod bixinteeda waxa la jiray isla yar oo dhacay oo iskaarimo farsamo ah isla markiiba si leef ayaan maxaan ku raad ugu hortay soo gudbay taasoo isla markiiba keentay in yani xaliyo oo meesh goobta lagu waxa soo xalii kara yani awood aan lahayn ayay waxay ahayd ay muujinaysaa inaan dhacday aan isla markiiba ka hadalno doorashadii socota isla doorashadii goobta dhexdeedana lagu xaliyay waxa kale oo aan dhihi karaa barnaamijka waalidiinta waxa barnaamij cusub oo dadku ay aad u fahamsaneen waxa si ka qayb qaadan wacyigelinta bulshada oo in bulshada la baro maxay tahay doorasho way nidaamkan ugu guurinayo nidaamkan kale oo in la doorto lagu guurina waxay ahayd arrin cusub marka bulshada waxay marka qayb weyn ka qaadatay inay maxaa kale u doodaan kaas oo laftigeeda ay ku jirto inay haweenka laftigooda ay helaan yani qoonda gaar ah inay helaan oo ay ku yeeshaan maxaa ku raadaan kuraasta markaas ay u rool soo xuriyaan actually markii dambana waa lagu xijiyay ururada siyaasadda in hadii shanta kursi ugu horeeyo kala hala mar laba lagu doo marka waxaan dhihi karnaa waxaan ku lahayn yani kaalin aad u weyn aad baad mahadsantahay maxamed waxaa la sheegaa in codkii bulshada rayidka ah uu gaab ka jiro waa hoos u dhacay awoodoodii matalaada bulshada maxaa sababay arrintaasi sidee sokor loogu qaadi karaa si loo helo bulsho rayid oo awood badan oo faragelino badan ka madax bannaan runtii waa su-aal aad u fiican horta bulshada rayidka sidaan bilowga ku sheegnaba bulshada rayidka way ka madax bannaan tahay dowladda iyo faragelinta siyaasadda labada way ka madax bannaan tahay waa wixii aan dawli ahayn marka waxaan dhihi karaa wax lagu horumarin karaa horta bulshada rayidka laftirkeedu inay ka fogaadaan dhexgalka ama maxaan ku raacay kumilanka dawladda sidaas la mida kumilanka siyaasadaha is haysta waayo iyagu waa dhexdhexaadiyaal waa dhexdhexaadin yani dhexdhexaadin waxaan leeyahay maaha inay waxyaalaha qaarkood dhexdhexaadi ka yihiin laakiin waa voice-kii ama codkii la xisaabtami lahaa dawladda soo marka haddii bulshada rayidka ay dawladdii ku milanto ama ay dawladdii ay la noqoto yani saaxiib waxaa meesha ka baxaya awoodoodii ama kaalintooda ahaa korjoogteynta iyo matalaada meesha ka baxaya marka waxaan qabaa in horta bulshada rayidku laftirkeeda ay iyagoo aanan runtii dee aanan dawladda cadow ku noqonayn waayo ma raba in loo fahmo in yani dawladdii aad ku noqoto taarget laakiin adiga oo dawladdiina la shaqeynayo dee xaggii horumarka iyo nabadeyntii kala shaqeynaya laakiin bulshada rayidka waa inay iska ilaaliyaan oo aysan ku milmin dawladda oo for example haddii maanta dawladdu ay wax khalad samayso ama ay taan kale ay ku xadgudubto sharciga kale waa inaadan uga aadan aabayeelin aadan oran maxaan filayaa waa dawladii waa inaad muujisaa codkaaga waa inaad u doodaa xuquuqdii marka waxaan intaan soo jeedinayaa in bulshada rayidku ay ka dheeraadaan kulmilanka iyo siyaasadaha siyaasiyiinta taas waa ay kor u qaadaysaa heerka kalsoonidoodana kor bay u qaadaysaa ay bulshada ku leeyihiin isla markaana waxaa fududaanaya in yani ay noqdaan uqareemayaal sax ah taas oo aan uga gol leenahay in waxaan ku soo qaadanayaa kiis hadda kor anaga سادة كل شيء واحد نقول ذاك الشقين دوشة وذاك الصومالي يقول هم بلا قبحوا قوائل كرسول دورنا مركا واحد شتي بريسيج إمبارس أنا صممنا يورنتي واي 4.5 كا كمان اللي يقول به مركا بطلنا أنا واحد أنا هرتشوا هين ورنتي إمبارس ساميني أكثر إمبارس وحكوا صعب سنين تدوينها لو يدي برشة بل 4.5 مير وامس ولا يقول به
waagaas waxaa madaxweynaha cabdiweli cali gaas baa madaxweynaha runtii madaxweynuhu aad buu noola shaqeeyey wayna ka go-oneyd runtii marka la fiiriyo qaabka iyo sidaan ula shaqeynaynay cilmi baarista markaan soo aruurinay araagii dadka xogtii waxaa noo soo baxday in dadka reer puntland aysan rabin runtii in nidaamka qabaliga lagu noqdo oo laga gudbo xogtii iyo aragtidii bulshada rayidka oo midaysan oo qaabaysan oo documentary ayaan waxaan u dhiibnay madaxweynaha ku wareejinay yani sida dowladda uga go'an waxaad ku garanaysaa madaxda kala duwan oo dowladda wasaarada xafiiska noogu imaan jireen xagga wax baranaysaan runtii go'aanaasha aad u fiican baa jiray laakiin risaantiga aakhirka muxuu ku dhammaaday markii aanu ku wareejinay faylkii madaxweynaha oo runtii la isugu noqday muqdisho oo madashii watanshiga qaranka waxaa dib loo qaatay nidaamkii 4.5 halkaas marka waxaa ahayd boontiga marka annaga bulshada ahaan imtixaanka aan maraynay ma waxaanu marka dooranaa bulshadii aan matalaynay oo aan codkooda soo aruurinay mise dowladayadii oo runtii markii dambe iyaduna 4.5kii haa isbedel qaaday actually ina saxeeyay 4.5 lagu noqon mise dowladii baanu marka raacnaayo marka halkaas waxay ahayd meesha anaga laftirkeena aanu tag baanta aan ku tagnay agbahay marka actually waxaanu sameynay wixii marka anaga aan matalaad u haysanaa mandate u haysano ah inaan ka hornimi oo runtii aanu sheegnay in codka bulshada rayidka Puntland uu dhigay oo isku raaceen inaan lagu noqon nidaamkii 4.5 ahaa laakiin dowladda iyadoo ay qaadatay oo arrintaas halkaas marka waxaan xasuustaa waagaas dowladda marka waxaanu noqonay waxaan ku raacaa waan ka yaraa sababta way arrintaas waa hadlaysan waxa ku tusaysaa heerka aan ku leeyahay muhiimadda ay leedahay in la kala yani aan la isku milmin yani waxay kala qaadaysaa shaqadii saxda marka taas waxay best practice aan runtii aan la soo kulanay ugu dambeyntii maxamed 27 sano oo Puntland jirto asaaskeeda ilaa maanta meesha aynu joogno maxaa lagu tilmaami karaa macna ahaan dowladda iyo shacab ahaanba waa su'aal fiican runtii Puntland intii jirtay 27 sano ugu fiican waa la gaaro taaban karo oo ugu weyntaan ugu muhiimsan tahay ammaanka iyo nabadda iyo dowladnimada maanta waxay noo dhisan institutional maanta way noo dhisan yihiin xafiisyada dowladda way noo dhisan yihiin hay'adka dowladda waa dhisan yahay alxamdulillah amnina waan haysanaa oo aan runtii gobolada Soomaaliyeed kale aan uga fahmi karno iyadu waa achievement fiican oo runtii la gaaray laakiin waxaan isdhihi karaa weli hadafkii Puntland loo asaasay boqolkiiba boqol lama gaarin sababtoo ah weli adeegyadii bulshada bixinta adeegyadii bulshada weli waxa mudaa inay weli gaabis ku jiro oo haddii aan lahayd dhanka waxbarashada haddii aan lahayd dhanka caafimaadka haddii aan lahayd dhankii maxaan ku raahdaa ka qaybgalka iyo fursadaanta fursadaha bulshada marka waxaan leeyahay weli xoogaa gaab wuu jiraa laakiin alxamdulillah waa weli waan fiican nahay waxaan rajaynaynaa marka in hay'adka dowladda kaliya uu intaa ku ekaanay laakiin la dejiyo awood iyo bixinta adeegyada bulshada oo asaasiga ah in maxaan ku raahdaa xataa haddii waxbarashada qaybta hoose asaasiga xataa haddii maanta ay ahaan lahayd free waxaan la wax runtii lagu faano marka waxaan dhihi karaa weli lama gaarin meeshii lagu haminayay laakiin at least hortaagan baa islaada والله وسؤال بلارن وباهم محن كلها marka loo eego sad bulshada oo la falgashaan iyo doorarkina kala duwan ee inaad u dhaxaysan dawladii iyo bulshadii والله أنا شخصياً وحاسدي يعني ذلك واجرا أو دولت كستوت ما ده محن كلها تورتو حاسدي كلا تورت هاير أو يفهم كأن ولي جالس سنين إن يعني أي مهم تها إن أديك الوينة اللود وأديك بشيء جالسيو وراح أسأله كلا فهم كأو هنتي يوعي وقاد وياه ياكو قلنا شغلنا كسياسة دي نقول لها هي مدحنا مركز هجامين يسدلك iyo ajada guud oo ah in maxaan ku raada si loo bixi lahaa caqabadaha ayaa mudaa inaan isdhihi karo waxay tahay meelaha tala bixintaada ugu dambaysa arrintaasi maanta meeshaynu joogno iyo waxyaabaha maaragtay gaabiskanaga waxaan talo soo jeedinayaa horta in bulshada iyo dawladdu horta marka hore ay wada shaqayn fiican ay yeeshaan sidaas si lamida waxaan anu talo kusoo jeedin lahaa
in dib intii loo fariisto bal la xisaabiyo oo war 20 sano aynu jirnay 20 sano maxaa inoo hagaagay maxaase inoo hagaagin caqabadaha la tiriyo xalalka iyo fursadaha sidoo kale la tiriyo deedna lagu dhaqaaqo anigu hadda ma aaminsani inay jiraan caqabado aad u waaweyn oo runtii maanta loo gudbi karo waan ma aaminsani halka caqabadaas dhahayaa oo aan isdhihi karay wajita waxa weeye ka ogaanasho iyo rabitaankii baan jirin meesha ka maqan marka waxaan u baahanahay si caqabadaha loo gudbo horta inay ka ogaanasho dhab inay timaado waxaan ku garanaysaa runtii qof kasta oo isu sharaxaya marka uu isu sharaxayo kaamigiisa waxa ku jira inuu يعني هو قبنا يوم حافل حيابنا وقبنا يوم كم تحت عينه ولو هذا لا يعرف يعني هاي دورده أي درس أو أدريجي هوسو أساسي تيستي شابه هذا اللي هو بلاوين بالدورة هوس قروي كعيب وساس ركمين يعني